ورده راهدا ايا كسو بحا ايا قصارها كدشي وار عيدان كاليو بوليس اي كو قادين شعب صوماليهد او كسوغن دقمدا قرسم دولة ديگان كا صومالي دا ايتوبيا وغيران كوي تمر روحو ميدي احا نبادون لغو مغا عابي جري داهرا وسياد إبراهيم ايا سيدالا شاقل ديلي كدي مركي اي وار رسو قادين عيدان واتوتل يكو حيان كا قيبت لحاد احمد دسالاد كاسي او كهول غلا دقمدا قرسم weerar kan ayaa daba socda dagaal dhawaan halka ku dhixmaray laba beel iyadoona taliyaha lagu eedeeyay inuu la sabtay amid kamida labadaas beel waxaana la soo wariyay in taliyaha uu lahaa amarkii lagu qaarijiyay la u naxariistay daahir awsiyad ibraahin oo kamid ahaa nabadoonada ugu fifircoon ee ka shaqeynaya nabada deegaanka ciidanka liyu police ee uu hoggaamiyo taliya ahmed salaad ayaa sidoo kale lagu eedeeyay inay barakiciyeen kumanaan qoys halka ay dib qabadsiyeen guryo ay lahaayeen dad shacab ah kuwaas oo maanta aan haysan hoy isla markaana wajahaya xaalad nololeedii ugu darnayda annabadoon haaji abdirahmaan abdal iimaan oo la hadlay idaacadda shabeelle ayaa sheegay in ciidanka liyu boolis ay weerar ay soo weerareen dad isagu ay isku beel yihiin isla markaana ay halka ku dileen annabadoon lagu magacaabi jiray daahir awsiyad ibraahin annabadoon haaji ibraahin ayaa xusay in maamulka dowlad deegaanka soomaalida ethiopia aysan wadin wax waanwaana ama xal u muuqda si buu yiri dhibaatada looga dulqaado reerkiisa isagu hadalkiisa sii wata ayaa nabadoonka waxa uu intaa ku daray in qoysas naftooda kala soo cararay degmada gursum ay u soo qaxeen deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada muqdisho maadaama dad laga dilay annagu attention cilaha ay ku jiraan ayaa new booliski reerkayga inta soo aadu niman guri ku jira oo qoryahooda haysto iswar ka qabtay marka iswar ka qabteen waxay yidhaahdeen nimankan guriga ku jira haystiibaano maxaa tihiin new boolis baanahay war annaga shalay baana la dilay oo maydkaygii baa yaala qoryaha iyaga annagu dad baan iskii xilinaa ee cadow kale ama nimankan hubka ka qaado ayaga annaga naga qaada iyagana ka qaada ama qoryaha iyaga noo daaya maya gurigii bay weerareen guriga albaabkii bay jabiyeen waxay dileen nin nabadoon ahoo daahir awsiyaad ibraahin axmed la yidhaahay dileen wax xal ahoo maamulku ku jira dagaalkaani wuxuu dhacay 8 bilood ka hor dadkaa guryahoodii waa la gubay cagafyadoodii waa la gubay bajaajyadoodii waa la gubay guryahoodii waa la gubay hal nin oo maanta meel dhulkii uu beertiisa iyo gurigiisa degan kuma jiro waxna yaasuf bay kor fadhiyaan oo deris la waxna dhagaxla iyo bambaas bay joogaan waxna halkaa iyo meel ugu shisheysa oo dhinacaas bariga jigta oo wax yar uu nabad qabaan bay xoolahoodii la jiraan halka guryahoodii baa lagu weeraraya hadda kuwii baaqiga guryahoodiina waa la gubay beerahoodiina waa la haystaa niyu booliskaana haysteen nimankaani ma haysan karaan laba qabiil ama way dagaalamaan kala adkaadaan ama way heshiiyaan marka walaalo arrintaas oo arrin dad la barakiciyay ceelasha biyaha hadda 7-10 qoys oo guryahoodii lasoo gubay oo lasoo barakiciyaa dhinaca kale xuseen axmed cagey oo ka mid ah beeraleyda ku dhaqan degmada gursum oo isna la hadlayay idaacadda shabeelle ayaa sheegay in beerahooda ay ka carareen maadaama dab la qabadsiiyey hoygooda kadib markii ay soo weerareen sida uu sheegay ciidanka liyu boolis xuseen axmed ayaa xusay in ciidanka liyu boolis ay la safan yihiin beel uu sheegay in ayagu ay dirir kala dhexayso isagoo tilmaamay in ashtako qusaysa ciidanka liyu boolis ay u gudbiyeen xafiisyada maamulka madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka soomaalida ethiopia mustafa cagjar waxa uu ku baaqay in ciidanka liyu boolis ay ka dhex baxaan labada beel ee dirirta u dhexaysa si buu yiri ay meel u wada fariistaan ayna uga wada hadlaan wax weliba oo lagu soo celin karo nabadii dhexdooda taalay dad horta beer qodataa baanayn anagu tacabkanagu wuxuu ahaa beer beertii waan ka barakacnay guryahanagii waan ka barakacnay waa la gubay rafaad badan baa na gaaray laba beelood oo markii hore meel wada deganayd baan isku dhacnay marka aan isku dhacnay annaga guryahanagii waan ka barakacnay marka xagga dowladda marka ay noqoto in badan baan ku dacwoonay marka aan haddii aan islaynana iyaga way soo baxaysay dowladdu annaga dadkii way qabqabanaysay way xirxiran yihiin iyaga hadda dhowr iyo 20 qof dhowr iyo 40 qof baa ku xidhan iyaga magaalada jijiga marka aan isku dhacnay aan islayno dowladdu xagga nagan bay soo abaaraysaa dhibaatada waxaa ka mid a hadda nin aan iminkayaga taxsiyaysa fadhino niman new boolisa baa yaa dilay golaha nabadgelyada waa la gaadhsiiyey suldaamo badan baa gaadhsiiyey suldaamo badan way ka hadleen xitaa xafiiska madaxweynaha waa madaxweynaha ku-xigeenka waa la gaadhsiiyey meel kilalka ka dhiman oo madaxweyne cagjar ahayn way gaadhay maya ilaa hadda wax jawaab oo fiican waxbaan idiin qabanayna aan waxba ka jirin xiriiro kala duwan oo aanu la sameynay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad deegaanka ayaa inoo suuragelin in aan qadka ku halilno si aan wax uga weydino colaadda iyo sidoo kale shacabkii lagu laayay degmada gursum ee gobolka faafan ilaa iyo haatan ma jirto wax hadal oo ka soo baxay maamulka madaxweyne mustafa cagjar
oo ku aadan colaada u dhaxaysa labada beel iyo weerarada joogtada ee ay geysanayaan ciidanka New Police iyadoo xusid mudan inaysan jirin wax waanwaana oo laga dhex bilaabay beelaha wali ku dagaalamaya degmada Gursun ee gobolka Faafan.